السلام عليكم أصحابك دمان وعن وحن كسرنا هاي حرم الرئيس وما أنت مدعوينها سوماليا وحرق كتر الدونة وحرم السب وحرم تي وقبل الرئيس أما وقوع عسل سنة يتبطل عنا يتهاي ضد فربضان أيها الكان إلى الجوغة وحكا من دمية شعب رجل بلن بانجوغنا غضادي ما نشوغينا وحن شوغينا مدحويني سومالي حان عبد الله فرماجو إنو وحارق الكجارة وحن عدو فربضان أيها الجوغة مضح وديرو حذبانو نينك الله دهو سياسي سراب على الجيل وحكا من دحا وفتيقة مدحوينها marka bal waxaan weydiinayaa aragtidiisa Puntland iyo waxyaabaha uu ku arkay iyo sida uu arko xarintan cusub rag badan oo kale oo tigay uu ka mid yahay oo wajiir Cabdirsaad ka mid yahay oo ganacsade Raysal ka mid yahay dad badan baa ila jooga bal marka uu horeeyo Salaad Cali jeele martin oo ah baan ku hormaray oo Salaad Puntland waa tii muddo joogtay bal ka war aragtidaada runtiyad loogama sheekay karo cid aan imaan Puntland caadi ma ahan hadda marxaladda ay marayso wadooyinkii nala ku soo dhaweeyay iyo horumarka ka jira iyo nabadda ka jirta iyo rajada ay geliyeen waqtiga madaxweynaha iyo taageerada ay muujiyeen wax la xisaabi kara ma ahan waa mid caalamka oo dhan fariimo ah waa mid mataqaana midnimada ummadda soomaaliyeed u baaqaysa وانا ميد عدوك صومالي نيت جديني سمعت اصحاب بدن بالي اقبل هو سلام يا سلام على الجيل دكتور بجعلين ما شاء الله ما شاء الله هادي يا ردي مرقع اصحاب بدن يرى لي هذا الشيء كذا على سلام على الجيل كجيناي وانا سلامينا وانا ورك اسلي waa oday oo reer baraan dirahay isleeyihiin marka dadkaanina waa dad aad u sharaf badan oo dirin badan marka oo soo dhaweyn badan marka arrintani marka waa ana farxad weyn ii tahay waa gartay salaado marka bal ka waran Puntland amnigeeda soo dhaweynteeda maxaad kala kulantay hadda aniga maanta bartamaha masuul uun baa lagaala daalay waxaan idhi salaad meelaha madaxfiyada hadii la geynaa lacag badan ma lagu heli lahaa amniga marka hadii aan kaaga warama amniga waa sagaa isfasiraya maanta hadda bartamaha magaalada ayaan masjidka kusoo dukaday oo jamcihii kusoo dukada anoo kaligeeyo wax askariyo ila socda aysan jirin haddee qardha markaan maraayana habeenkiian iska wareegayo guriga boqorka markaan ka imaanayo hoteelkayga hal kilomitir aan kaligeey iska lugayay marka waxaa kale oo ka daran iidana garowe markii aan maraynay iidana habeenkii waa iska soo caweyn jirnay cidna la socda ma jirin marka marka maanta waa ummadda soomaaliyeed waxaan isleeyahay markay fiirsatay soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa la kulmay hadda waxaan rajeynayaa meelaha la mid ah